horta kulli cuncunku waa wax iska jira xilliyo uu badan yahay iyo xilliyo una badnayna waa jiraan. inta badanna cuncunku waxyaabaha iska keena waxaa hooyadu sideeda xilliga uurka ay leedahay oo kale jirka difaaci jirka horta u yaraanaya waa marka koowaad oo waxaad ogta wax garan kartaa in qofka noloshiila la qaybsanayo qofkana markasoo jirkiisu difaaciisu yaraado wax fara badan baa iska soo baxa. inta badan waxaa keena infekshano baa keeni kara marka haddii ay infekshanas keenaan waxaa laga duwaya laakiin hooyada xilliga uurka haddii loo noqdo difaaci jirkeeda yaraanay maadaama nafteeda la qaybsanayo wax kasta markaad aadan hooyada uur lahayn wax kasta cunto iyada nafteeda unbaa jirkeedan baa isticmaalaya laakiin hooyada markay uur yeelato inta badan waxaa dhacaysa in lala isticmaalo. mid kalead hooyada marka uur yeelato makaankeeduna waa iska xidhan yahay laakiin inta badan cuncunka ama infection wuxuu badan yahay dumarka xilliga uu dhiiggu ka yimaado waayo haddii loo eego haddii la eego xubinta taranka ee dumarka iyo kaada haysta qayb saxarad kulli way iskuwada dhowyihiin taaso oo inta badan keenaysa inuu si fudud infectionku hooyo dumarka ugu soo noqdo. waayo inta badan ragga infectionku aad uguma badna waayo haddii looga kaada haysta halkay ku taalo iyo xubinta ninka way kala duwayn marka inta badan taa isku dhowaanshaha xubnaha dumarka ayaa infectionka inta badan keenaya. waxaa kaloo keenaya iyo qaybo ka mid a in qofku isaguna hygiene-ka qofka bilaadanka inuu isagu hagaajiyo loo baahan yahay. horta marka waxa weeyaan horta inta buusan qofkan cuncunku ma aha wax saacad walba taagan oo waa wax mamar qaar ka jira waxa umiisa waxa hooyada in la siiyo inaan dawooyin siino iyo tooyin xagga iyo tala ku saabsan xagga caafimaadka aanu siino hadduu ilaha yidhaahdo xagga nadaafadda tooyin ku saabsan oo cuncunka waxaa ka yarayn kara inu siinaa dawooyinna waanu siinaa. horta sideedaba sida caadiga hooyadu marka ay uurka leedahay waqtiyada horeeya waxa weeyaan waa saddex bilo horeeya waa xilliga ugu dhibta ugu badan hooyadu marto xanuunku ku badan yahay hunqaacadu ku badan tahay tabcaanka badan ay dareento. marka horta sida qaalibka saddexdaa bilood waa saddex waxay ku badayin waxaa ugu misan hooyada waxa weeyaan hooyadu inay maxay toolaa hayday waxaan haddii hooyadu hunqaaco badan yeelato in dawinka hunqaacada ka joojinaya la siiyo maxay inay hooyada si wanaagsan wax cunto iyana moraalka hooyada la ilaaliyo. horta buradu maaha inta badan wax si toosa loo yaqaano laakiin burada inta badan saddex qaybood ayaa saddex noocba inta badan loo kala qeybiya inta murur qaar la idhaahdo sabseros iyo samikosa saddexaba loo qeybiya. qaad waxa warta togu dar waa samikosa taleedhaado inta kale seroosada dhib badan qofka kumayso intramurorkuna dibadda iskaga taala laakiin sabseroosa waa fiixda makaanka gudaha ku taala gaar ahaan halka ilmaha gale ku taala tusaalaan indomitriumka ku taala kaafatiga ku dhowdi taas waxay dhibaato ku keenaysaa xilliga hooyadu ilmurka caloosheeda galo ilo murku weynaado damcayn gudaha ilmaha gidaal ku kala baxaya in ilmihii ciidi ku samayso oo ay hooyada ilmaha kasoo rido sidoo kale waxay ku keenaysaa inay hooyada dhiiggii khalkhala ku keento oo dhiiggeeda hooyada khalkhalo ama yaraado ama uu bato sidoo kale marka fiixda weynaatana xaggii kaadida dhibaato ku keenaysaa waayo fiixda markuu weynaato kaada haystii ciidi ku samaynaysaa markaad haystii ciidi ku samayso hooyada marba kaadi bay dareemaysaa suuliga markay gashana wax yarba ayay ka soo baxaysaa. saddex dhibaatoy waxa weyaan kow inay ilmihii hooyada dhicis ku keento inay sidoo kale ay maxay toole hormono dhiiggii khalqi geyso ama yaraado ama uu bato uu mar walba iska soo noqnoqdo iyo in xaggii kaada haysta dhibaato keento hooyadii kaadi yaroo naf lahayn ay marka qaarkood ay dhibto. horta anagu marka infertility-ga arrimaha dhasha marka laga hadlayo horta fiixda waxaa leegayaa halkay ku taalla umiyaddu halkay ku taalla inta badan anaga ta dhibaatadeenu waa dalada waa samikosa makaanka gudihiisa ku jirta marka waxa laha waxaan isticmaala waxa laha SI saline infusion sonography waxaa jirta normal catheter IUI baa hooyada makaankeeda la gelinayaa normal saliin baanu ku shubnaa kadib waxaan eegaynaa normal saliintaanu ku shubnay kaafatiga ma u dhowdahay mise uma dhowa haddii markaa kaafatiga kaafati waxa lahaa halka ilmaha gule hadday ka durugsan tahay oo xagga dambe makaanka fundaska kuta ama dhinacyada ku taalo wax mushkilada ma leh laakiin xilliga dhibaatada keeni karta waxa weeyaan xilliga gidaarka ilmuhu gelaya ay u dhowdahay weeyaan taana waxaan ku ogaanaa xaaladda la dhaa SI saline infusion sonography la dhaa taasaan ku kala xaqiijino inay hooyadan ay qalin u baahan tahay inaan u baahnayn. inta badana fiixdu horta kansar maaha waa marka koowaad waxaana inta badan dadku waxaa laga yaa inay warwar iyo fikir fara badan ku hayso fiixdu horta markooda kansar maaha waa hilib soo baxa inta badanna wuxuu ka soo baxaa sida qaalibkay naqaano inan kasta inta boqolkiiba 59 waxaa lagu arkaa inan kasta oo inanimo ku gaadho oo furcoonaya 80 jir ku gaadho inta badan 80% ka soo baxaa inta waxaan odhan karnaa waxa weeyaan waxa keeni karta inta badan haddii dhiiggii soo baxay wax ku hadhaan sido kale qofku marka inta badan gabadha aan waxba aan dhalin oo inta badan aan waxba dhalin oo kalena waa lagu arkaa oo maxay toolahayday waayo gidaarkani marku bil kasta markuu dhiig sameeyo indomitrium gidaar la dhahaa jadu markuu leeyihin gidaarkaasu bil kasta hal mar buu sameeyaa oo dhiiggan dumarka ka yimaada hadhow mar gidaarkaas dhiigga ka daarsanaysaa haddana bisha dambu sameeyma haddana u dumiya marka wuxuu baahan yahay qofka haddii bilaadan baa tahay haddaad adigu laftaada socoto
waxaad u baahan tahay markaad muddo socotay inaad yara nasato. Laakiin haddii aad socodba wey haddii socodkii baad joojin weydo waxaa laga yaabaa waad iraagaysaa nafaqadii baa kaa dhammaan sakaradugaysaa. Marka gidaarkan haddii uu nasan waayo ay hooyadu ay ilaahay ba ama dhalbowna ugu talagelin ayna ama ayna hooyadu muddo dheer ayna guursanin waxaa dhacaysaa inta badan waxay khatar u tahay inay iyadoo lafteeda way keentaa. Sidoo kale qofka hadduu buuro hilibka qofka aad u buro kale waxyaabahaasoo kalena waa lagu arkaa. Laakiin taba badan waxa weeyaan inta badan dumarka anagu aan ku aragno waa hablaha ama dumarka aan habla gashaantima aan la guursanin ee da-doodu 80 jir meelahay gaadho 180 ka badan ka soo baxda. Horta taa aan kuu sheegayo inta badan waxaa lagu arkaa qofka dumarka markay qaangaar noqoto oo fiixda waxa naqaanaa sida caalibkeena ku naqaan waxa weeyaan gabadhu intayna qaangaar noqon kama soo baxdo. Hooyadu markuu dhiigu ka go'ana kama soo baxdo. Hooyadu xilliga ay ilmo dhalayso sababtkiisa waxa horta dhacanka estrogenka la dhaa ayaa inta badan la dhaa waa hormoonka ay u sababtaa. Waa estrogenku intayna gabadhu ayna qofka dumarka ayna qaangaar noqona ma jiro. Hadhow markuu maxay toole dhiigu ka go'ana estrogenku ka dhamaada. Laakiin inta estrogenka ay leedahay unbaa fiixda la arkaa. Tusaale ahaan hooyadu qofka dumarka markuu dhiigu ka go'ay da'a noqotay dhowr iyo 45 meelo gaadho 45 ilaa 10 ka tumo dumarka intaba dhiigu kaga go'a. Haddii dhiigu gabadha ka goosh fiixdu way yaraataa way urta waa nafaqadii dheecaanka ay doonaysay ba yaraada. Marka inta badan waxa inta badan la isku khalda waxa la dhaa fiix biyood iyo fiix yaan dambe dumarka Soomaalida ka khaldan. Horta fiix biyood waxa inta badan waxa weeyaan waa bloga frisian syndrome waxa weeyaan ugu xansidihii oo xantii hore soo saaray ay qarxi weyd infection sameysay oo xansidaa ku jira. Marka xaaladaas lama xeedho makan gudiisa maaha laakiin waa xansidayaasha. Laakiin hadii fiixdu ay qofka dumarka ama yaraan ama weyna wax dadba ka soo baxdo hadii ay gidaarka ku dhowdahay inay noqonaysa qasab in laga qalo hadii ayna marka hooyada dhibaato ku hayn dhibaatada maxay noqonaysa inay dhiiggeeda khalkhal ku keenin xagga kaadana dhibaato keenin iyo koritaankeeduna dheereynin. Fiixda marka wax la qali karo haddii dhowr shay laga leeyahay inuu koritaankeega dheereynayo hadii xuu karto laba bilood kadib intii hore cabirtay ay aad uga weynaato koritaankeedu bato qasab in la qalo qonisa koow midda hadii hormoonada hooyada dhibaato kaanto khalkhal dhiigga ku kaanto ama dhiigga toba ama dhiigga hooyada iska batana qalin baa lagu sameynaya. Hadii xaqi kaadi dhibaato kaanto ciidii farbadan hooyada ku keentana xaqi kaadi saxarada lifteedana waa lagu sameynaya duulaan. Marka hadii ama qabadha yar taamaha weynaato hadii fiixdaasi dhibaato ay kaanto qalin baa noqonaysa. Horta ma taas ma jirto waayo qofka day wax fiixdi wax cabira ama meel ka soo baxaysa iyo seeta cidna ma garan karto qofka marka lagu arko ma la garan kara. Marka iyadu haba yaraatay wax kahortago ay leedahay ma jirto. Laakiin taa umis weyanoon inta badan inay ugu fiican waxa dumarka haday yaraa inta badan dumarka yaraanta ku guursada lagu maarko maxay toolahayda inta badan waxa ka soo baxdaan dumarka aan yaraanta ku guursanin ee weynaanta ku guursada.